magaalada Habboro Maayo waxaa ka soconaya mudaharaad aad u xoogan kuwaasi oo laga soo horjeedo markii Muuse Bihi Cabdi uu halkaasi uu ka iibiyay dhulka ray odal ee Itoobiya bad iyo bari intaba waxa arkaynay qaar ka mid ah dadka oromada oo laga barakeeyay ama loo diidan yahay odal state barnaamijkeena waxa qayb ka noqon doona Itoobiya ayaa waxa ay soo magacaawday waa kaniisadaha qof u magacaaban ama ba wakiil uga noqon doona kaniisadaha dalka Itoobiya sayla ciyaaray dhulka Soomaalida xitaa kharash ku bixilaha waxa la sheegay in hadda la qoonday isla markaasna meel loo dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqe waxa ku dhawaaqay in maalinka khamiista ay noqon doonto maalin weyn isla markaasna la isku soo baxo banaanbax aad u xoogan oo laga soo horjeedo heshiiska Abi Axmed iyo Muuse Bihi dhexmaray Soomaaliland ayaa waxa ay geysay ciidamada ugu tirada badnaa gobolka Awdal gaar ahaan Sayla iyo Lugaye iyagoo weliba ciidamada ugu tirada badnaa oo gaaraya dhowr kun halkaas u daadgureeyay magaalada Hargeysa iyo Burca iyo Boorama waxaa ka soconaya xariga loo geysanayo qof walba oo ka soo horjeeda heshiiskaasi guracan ee ka soo horjeeda madax banaanida Soomaaliya barnaamijkan waxa ay la faaqidi doonaa sabakaana iga qabgali doono saaxiibkay gooni iyo weliba Cornel Farabud aan ku horeyna saaxiibkay gooni marka ugu horeeyo gooni soo dhawo hadii aan ku bilowno baasha farax waxaan ogeyn isagoo darar weyn joogo oo halka ma taana beero kale xilinay maantana waxaa loo soo madaloofiyay dhanka Awdal oo ciidan ugu tirabaa soo wata yaa ka yala keenay si uu gogol xaal ugu noqdo Itoobiya bidhaan oo maasan tahay baasha farax iyo reer Awdal state way siqaanan baasha farax wuxuu ku shaqeyn jiray deegaanka la yiraahdo deegaanada wuxuu ku shaqeyn jiray Awdal state gaar ahaan Lugaye meesha loo yaqaan ay waagii sore ka shaqeyn jiray ninkan marka maadaama oog iyo darar weyn dhulka aan ku sugnaa ciidamo fara badan oo asagu wato ayaa waxaa la gaarsiiyay dhanka iyo Awdal state gaar ahaan Lugaye waxaana loo sheegay in qasab ciidamada Itoobiya lagu soo geliyo dhanka xuduudda ilaa 20 kilomitir markaas loo cayimay ciidamada Itoobiya in markaas la aslaaxiyo dad shacab oo waxaa jira hubaysan oo rabay inay la dagaalamaan oo qayb ka mid ah ciise ka soo jeedo qayb ka mid ah ay ka soo jeedo dhankan iyo samaroonka marka ciidamo fara badan maadaama ay halkaas lagu dadguray waxaa la rabaa inay xoog ku muuqoonayaan ciidamada Itoobiya nabad qabana in dhulkaas soo galanaya la rabaa marka baasha farax ciidamada oo wato waa aad u fara badan yihiin waan lagu sii dadgureynaa wali qaybo kala dhiman burco iyo oog iyo meelo kale isee kala yimaadeen marka waxaa lagu yeeray nooc taani ba qayb ka mid ah in ciidamada meesha la geeyo marka xoog lagu muuqoonayo aad iyo aad ha nooc waxa lagu yeeray in wadada horta in ayaga islaaxiyaan jidkii ay diyaariyaan wax badan markaas laga qabtay halkaas marka ciidamada waa la geeyay waana dagaal ayaana laga baqayaa inuu ka dhaco oo beesha ciise ciidamay soo diyaarisay bay samroon ciidamay diyaarisay halka in la isku farsaari doono shacabka ay markaas dagaal la geli doonan ay u badan tahay marka baasha fanax ciidamadiis way gaareen Awdal state already waa maasan tahay Colonel Farogod baasna aan soo dhaweynaya Colonel soo dhawo marka hore haddaan ku bilowno Itoobiya waxay soo magacaawday wakiilka u qabilsanaan doona Soomaaliya gaar ahaan Somaliland kaniisadaha weeye xitaa waxaa la sheegayaa qoondada ku bixileed inta sare uu joogayay xitaa in la soo qoondeeyey oo kaniisada uu dhisi lahaa iyo dadkii mataqanaya qaabkii loo gaalin lahaa intaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin waan dhowahay waxa weeyaan bidhaano sida aad la socotaba xiisadari inta ay kor u soo kacday oo dee ma garanaysaa ay hawshani cirka isku shareertay ma noqonin hawshani hawl sahlan ma noqonin si fiican labadii bari ugu dambeysay magaalada Addis Ababa waxaa ka socday shiray isugu yimaadeen madaxweynta ama boobka waxa loo yaqaano ee kaniisadaha dalkaas Itoobiya waxay leeyihiin ilaa laba guddi oo jaranjaro is-hoos yaala ayay leeyihiin markaasi waxaa laga arrinsadaa sanad walbaba maadaama hadda bishii December mar dhaw ay naga dhamaatay bishan January-na ay magaranaysaa hadda ay kow tahay waxaa laga arrinsadaa wax la yiraahdo waxyaabihii horumarka laga sameeyay sanadkii tagay iyo waxyaabaha laga gaabiyay sanadka qoondada marka waxaa ku jira miisaaniyad bay leeyihiin wadamada hadda Talyaaniga iyo Masar iyo wadamo fara badan bay waxay leeyihiin iskaashi marka dhaqaale fara badan baa lagu bixiyo oo hay'ado fara badan baa dhaqaale ku bixiyo Itoobiya meelaha dhaqaalaha ka soo galay ugu badan tahayba kaniisadaha marka qoondada hadda liisadii ku jirta oo qof walba oo Soomaali ah uu arki karaa bogaggooda haddii uu galo ortodoxka ee dalka Itoobiya uu galayaa qaybaha ugu horeeya ee lagu horumarinayo kaniisadaha iyo dadka haysta diinta kristanka haysta goobaha laga dhisaayo Zeyla iyo Lugaye iyo waxaa la yiri maxaan ku dhahay deegaanada Soomaaliland weliba galbeedka Soomaaliland baa la yiri waxaa laga dhisi doonaa kaniisadihii waxaana loo magacaabay
قيس كي هو هنا يدينا ده سكه ورجل لها يدعمه ده قاعدين لها مركب إثيوبيا سيدا ده معها قرشه دكليه مد ملتري مد سياسات يمد سردون يمد قصة شكلية معها إثيوبيا وحقيقة تبشير واحد ليه تبشير المسيحية وحقا في سدين أي قيب كا مركب الصومالي دهنا وحويا ماشي بقدم أوفرز زي لا إيو لقهاي إيو وماشي دين الإسلام كأنت كسر قشين لوقف ذي كتير من هر أوجد بتي دكان هذا الصومالي هذا إدل لقى محقولة هي لقى جرسي أفريقيا إدل به مركا إثيوبيان كو وانما وح أخريا وانما يسوسو شيء ده وانما عندها مال غير كو هي وعي سيد الصومالي ده وح يابه لابلا كا معها معها مركا هذا قرش هذا وقرش أي دون يعني قرب يقرب إن أي مقرن يساعي أي هرجريات هذه أي الصومالي ده قام بركره تجي ولي الصومالي ده وح يكون مع هذا جيد بوحود هذا اللي هذا جيدو الاسكوسر بحي دونا بنا بحي ووين لقبان دونا مركا بنا بحي هاسي ما وحي كترجمة يا إني توبي لدي ديني هورتا وحاها اللي وزير كارمها قودة هدلك الصومالي أحمد معلفقي هذا الكيسو هذا المهم ومحور رأيوك هاللي لكن انتان هو قرين وحيابا وحاها جوتين بالمي وقودة بيجي مركو برنامج كان بروسيس كان إثيوبيا كنا واخذي عند ورود الصومالي كنا ليلة يصير السفير كي يلعب عليه وكله إثيوبيا أي روسيا اللي تجوجي وكله يعني كسرنا ولي أنا مقال أموال تجوجي أما ولا قاعد يسافر كده لك إثيوبيا لكن هذانا طلبوا يك أي دولة قادة يسوع محمد وحكوا رئيسنا يا تلفشي كقرن كي يدلك الصومالي أي وحب اللابي برنامج ستوصل لوجة تبينا يو تلفشي قرن كدلك الصومالية أو كوسا بسنة حقوق قفانة لوكا أيك قصدين وقوي كدلك إثيوبيا دقاق حقوق كل جرو لكن تلفشي حلوبها عند ترشيد الصومال ما دام برشة أب أسويه دم عن شدة هرت تسوي شدة أب ويقانيه فارق إيو مقرن إسحاق ماشي دقاق إثيوبيا تدح سنة تبني ها إذا فضل مكرك يا ماشي كلام بريين إنه أسرع كوف على لها مركز تلفشي قرن كم باق وباقي لأن كان سالس عديدين كل بحالات ماشي مرسول سعديو مركز تلفشي قرق وحب اللعبي إلو تبيو دقالنا يسكو بعيرة يجب هذا كجرا دلك يتوبيا يبوش إيجاريا يجب هذا أيو ستوس وتبينيا مركب وحويان وحال مغرد جيري وحي سوما مضو لها الله ولا كلميري من الخير راعي مركب تلفشي قرن يقومضي سوماليين وحويان إده يكو دقالنا ميا مريد ديقا لك رفوطي يتوبيا وابتان شيئي إنه وحق الاسكدا إذا ما ميشا بتاقا اسكدا كان يسرع لك يرقل يا سوماليين كان يسرع بإذن الله الباري لكن ما سورك ليسو أحمد مع الفقه وحصوف رسيت تلفشي كورو بهين تون الله الله وحو شيئي مامور قبلاتك ثورت فرين بودري لما فريموت بودري من مامور قبلاتك بودري من لو حو در قود أهم بشعك الصوماليات بقدري. الافتكاك هو سيح جينا يا أهل كاسي ووزيرك وكهرلاي. أو حويا شيء وحال إذا جيس الوقت كل الكلام جويا. حدينا أمد الصومالي أنت أي واحد عصبيها أين كور تجين. دبعتك سوجهها. دبعتك سوجهها. مرك إلما هذا إن ما أنت ونقد المسيحي أما كان يسب محقول الهوز جيو. أما أديك لو قصر أما الدولة سلوك ما يسيو. وحويا ووح إله إنه ما كان أمد الصومالي بعدين كان يديدو. أحمد مع وحوشة مالنت خميس تاع إن تاعي مالنت مليونية بقوم قاعدري مالنت بنابح مليونية وحمد لله جري عربت مليون شهيد يوم مليون حاجو هاي المظاهرات يوحنا عزيز جري مرك وحوية مالك عسي ومالنت بنابح أمد الصومالية وحنا كده عدونا مجالد المقدشة عاصمة ذلك الصومالي وكده عدونا وحنلاه قف كستو الرم مقدشة قف كستو الصومالية مالك عسي هلا تبو برنامج حلقة قريبة تو ما دخل الصومالي يلبا يا كهل الله يسوع هدو بيكوس إنه قليان قاعد سيفجارة حلقة جديدة دورة ذلك هي مرحلة السمين شو مرة أي حلقة دورة فرينا وحوق دري وزيركو ما مقبلة ده وحوق شعري وأنا هوت أرتاسي وحوق لك لا لا ذلك إثيوبيا بحق كده هوز مادة أبيع يوم حق كده هاي يحكومة ديسا مركي برنامج شو قاعد كبدل كده واقع كل الآن دبال دقيق مقصبين إلى دول دقيق كصومالي حتى لو جميست منجر مركا
ومحن كل هاي قبلة دي ذلك الصومالي أما ما من قبلة جدي سببت أي أما شعب كده أما يقول أي الأولى ليهين أما الدولة ذلك الصومالي أي تاجروا هم مجن ليهين إلى يومنا هذا لما قرنا مركب حرب باقينا وأي أي دافتي وجيس كقبيل تاجر تهاي ما من قبلة جدي دور إني فريد وزير كقارن ولا بنام بحه ويتوبي خل من اللغز مدة جدسه طبعا صنط هاي كورنيل أنا وين ما هذا مركب ساعد كي جوني gooyay markaas soo dhawow ee hadaan afiirina dhankaas iyo eedana boorama waxa ka soconayo in oramadi hada lagu bilaabay in laftoodi ma taqaanay la taagreesto oo la bilaabay in la qabto oo xilliga ma taqaanay raf wax li ku bilaabay shacabka badano ma santahay badano ma santahay mar labaad intaan u galin arinta saxara wa saaxibka faragood in arimo yaro ka dhawaajiyo inaan ka hadlo in arinta safiirka horta safiirki Itoobiya dalka oo ka baxay saddex maalin ka hor kadib markii lagu baahdilay magaalada Muqdisho shir dhowr oo rabay inuu ka qayb galana loo diiday markii ugu horeeyso shir ka qayb galay dawladda Soomaaliya lagu eedeeyay kadibna shirar kale loo diiday markaa waa iskaga cararay waliba hanjabaada loo diray isagoo wadanka waxa ka taayay inuu shir ka qayb galo shir ka qayb galo isku dayay markaa wadanka oo ka cararay lafiis oo la baxsaday markaa waxa kale jirto in Itoobiya Airline isbuucan la rabo in laga joojiyo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya fariisay rabo in Itoobiya Airline lagu joojiyo iyo waliba in la kansalo heshiis ay dawladdu la gashay Itoobiya oo ah iskaashiga xagga amniga in la kansalo asagana labadaas baarlamaanka laga sugaa isbuucan eedana way hirgeli doonaan marka aan waa arki doonaa madaxweena Soomaaliya inuu bari wuxuu u socdaa dalka Masar wararkeena kale ugu macnaa aan ku dir doonaa Abdullahi Raad waan u gudbeen waxaan gudbeenaa in su'aasha ay weydiiso ah in boorame boorame ugaarsi ku socdo waliba boorame kaliya ba burco iyo boorame iyo Hargeysaba waxa ka socda ugaarsiga dadka wadaadada ah dadka wax garadka ah dadka caanka bulshada ka ah sida Cabdi Malik Muscaldoon ee yarka hadda cararay ee maxal dhahay Mustafa Cabdi Umar aha ee sida maxal yiraahda ee masuuliyiin kale sida Sufyaano kale wadaadki Maxamed Eliq oo aha wariye waxa soo dhan waa la baxay marka ee qaarna way baxsadeen oo lugooda ku baxsadeen kuwa kale oo jir aan loogeen aan caan ahayn ayagana xiran marka ee Musabiixii wuxuu ugu tala galay inuu Itoobiya hoos geeyo waa tan hadda maqleysa in kaniisada la geeyo iyo markaas la rabo Soomaaliland oo hadda warkii uu sheegay saaxiibkay Faragud marka meshan waxa jiro culays badan jiro Musabiixii Soomaaliland meel xun u wada laakiin shacabka Soomaaliyeed taagno oo ka dhidhinay ee Samaroonka iyo niman kale ee Ciisaha iyo ninka lagu daray ee garaxajiska way ka dhidhin arintan haba jacal naftigeeda kala qabsantaa qayb kamid oo xilada ma jirto dhulka lama dhiibi karo marka waxaan u maleynaa in Muuse Biix dhiga oo lugaha la geli doono Muuse la wado in lagu xiri doono Muqdisho oo gacmaha laga wado ayaa la arki doonaa haduu Ilaahay ama aha uusan waaday kacdoon sameeyaan dadka waaday kacdoon ay ka dhabayaan haddii ka dhabeen waayana in dowlad Soomaaliya dagaal ay gasho oo mar walba Muuse Biix uu wadankaas uu ka baxo oo gabi ahaanba Soomaaliya lagu ka dhaxbaxo ayaa dhici doonta marka dadkii dhibaato ku haya gumeysi ku haya shacabkeena cidiyaha iyo lugaha way ku dagaalamay ilaa hadda dowlad Soomaaliya qadbay soo saartay mad qaadeen saac kulis Soomaaliya istaajiye anaga idin joogno way idin maqannahay Soomaaliya ka dhawaa hadashay waxay tiri mad qaan arintaaga ma qosaysta anaga la wadan ma galna waa sax ee horta dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda wasiir ku xigeenka raafinka al-cadaala ayaa shalay ah la barbaahinta wuxuuna sheegay in dhibaato ay ka jirto gudaha Soomaaliland ee ogiyeen shacabka dhibaato lugaha laakiin shacabka wuxuu ku ugu booriyay inay ka dhidhiyaan dhibaatada ama dhulkooda la iibinayo in markaas shacabka Soomaaliyeed ay ka midoobaan Muqdisho sida loogu bananbaxay shalay ciyaartii aan dhaxmareysay aan galmudug iyo banaadir intaysan bilaabanin makarofana lagu xiray heesaha iyo maxalliga alaabta wadaniga ayaa laga daaray marka Soomaaliya waxa maleysa meel walba ka dagaalamayso ninka wiil Axmed oo Nobel Peace Prize kala laga laaban rabo oo meel walba waxa leeyahay aydana wala codeynaya marka wax walba Soomaaliyeed ay sameyn karto aniga ma codeysan aniga horan codeyay aniga waa maanta anoo maanta codeynaa baa maanta la soo diraba caawan codeyn doona insha Allah marka meeshan cidii lagu dagaalamaya een waxa kala jirto in Ethiopian Airlines ee Soomaaliya Europe ee ma jirtay 300 oo tikid inay cancelayn oo lacag aad u farabadan 300 oo kun dollar ka badan in la cancelay ayaa la sheegayaa marka waxa dareen kartaa Soomaalida dhan walba inay kala dagaalamayso een marka Soomaaliya waxa ku jawaabday in aysan ahayn dal ka tirsan Soomaaliya oo yihiin dal gooni ah waxaan markaas ay sheegeen waxa kuma jiraan ay tahay teeda kale waxay sheegeen in dadka Soomaaliya ka soo jeeda magaalada Muqdisho ku nool in maamul bal xirxiro oo hay'adda nis ay gumaysato ayaa la socona marka luqad isla dareemo ama la hadidisa inuu rubuqo yahay in la qabto ayay sheegeen la yiraahdo al shabaab ama dhibaato kale loo geysto marka ayaga naftooda kuwa la socona degan waxay dhahay al shabaab oo argixsama marka in u maleeymayo in qof in dulmi aan geysan in magaalada Muqdisho lagu dhibaatooyo laakiin sharaakeen ay rubuqo yahay oo mataana jooga Harbi Maxamed magaalada Muqdisho oo xitaa leed damashaad diidan bad in la iibiyo waa sax maal baxay dadka qofkii wataana muqdisho kula jooga taa qol badda wan iibinina ha suurgal maal wiil ahal wiil isku dayay inuu dhaawo muso saxsan yahay asagana darbaaxshida ku dhacdo ogeed marka in qof aan marna qadiid Soomaaliya aan ka horimaanin qof rabta balan muqdisho intan aniga garanayo faraha ka badan oo reer Soomaaliland aan qof ku dhibaateysana ma jirto mar walba waxay xusaan 18 kamay waa si toos ah lagu xusaa
إن إنا إساقي إنه كفان أيق مقال المقصود جو قف دواعي إنه مجرم. مركا أردت سبحان الله عبد حاشي وحكوين ماشي مقال المقصود جو مجرم. يو رسالة كحين صالح. دبنت الوحيد يدين إن محل هذا بدو سباليد الله سيو إن أمت كلو إثيوبيانا. مركا إثيوبيا عبد الرحمن عبد شكله كلو حكاه لي إن إثيوبيا أيضا دواعي ستو دواعي هاي ستادي سوفر جس سومالينا دواعي كله إنه وسكر دوت. ما دام أمت سومالي ذكر من السنين إن بدو ذي لوكو ذلا ثابنا. أيق مركا سوحشة تكرجة هل ملين قف أي شيء حتى نيدب سؤال وليس أم حاردي وقاضم كجرتو إنه حلا الاتيرو نحنا كسر دارنا يسوع لو أتفر بدل إثيوبيا لغة كل جرتو بقول صدر إسقال بليون أو دولار نوالولي إثيوبيا أو مركز إسكيب حلايهن مركز حالا ده صدر أيده كجرا مصر وقلا يسوع إن سومالي تجودها وقلان وحرر كسم استان فشل يعبك قادونا بدنا ما صنطحي ده وضيع إنت سنبرم مش كنا نقصوا أفميرنا مقال كان لو ده صحيح كذي